Bismillaahirrahmaaniraahiim kulanti wanaagsan daawad iyo ku soo dhawaada warka habeenayaaga media qodobada caawan idin hayna waxa ugu dooroon dawladda Soomaaliya oo wajahaysa jahawareer siyaasadeed iyadoo markala Kenya si cad ay ugu soo xad gubtay gudaha Soomaaliya madaxweynaha maamulka Jubaland oo maanta lagu calaamaysay magaalada Kismaayo waxaana calaamaysarkiisa jooga mucaaradkii aabid ka jiray Soomaaliya wararkii ugu dambeeyay ayaan idin soo gudbin doonaa safiirka Kenya u jooga Soomaaliya la kustuumbo lagu wayn dalka laga saaro hadaba sababta maxay tahay ku daa warka habeenayaaga media Ahlu Sunna iyo dhammaan musharaxiinta galmudugo ka soo horjeestay gudiga farsamada ee dawladdu kaga dhawaaqday Muqdisho maxay ku eedeeyeen warka habeenayaan idin kugu hayna saraakiil ka tirsan ciidamada Alf Gulubna waxaa lagu qirxiyay dowladka magaalada Muqdisho tiro dhimashada ayaa jirta wararkii ugu dambeeyay ayaa soo gudbin doona odayaal ku sugan gobolka Barina waxaa lagu diray madaxweyne dani waxaana ay sheegeen inaysan ka tirsanayn maamulka Puntland sababtu maxay tahay eedeymaha ay soo jeediyeen wadaawan doontaan haddii waa la idmo maxkamada gobolka Nugaal maanta waxay xukun ku riday rag loo haysto kubsi ka dhacay magaalada Garoowe ee gobolka Nugaal akhbaaraadka dibadda warka habeenaha media waxa ka mid noqonaya militariga dalka Turkiga oo magaalo muhiim ah kala wareegay maleeshiyaadka kurdiyiinta dalka Syria iyo Mareykanka oo ku dhawaaqin ciidamo dheeraad oo u diray Saudiiga qodobadaasi wixii kale nagu soo kordhay ayaad ku daawan doontaan warka habeenaha media fadlan hadii aad nagu cusubtahay subscribe to YouTube channel kan Haga Media si aan idinku soo gudbino wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka tiisa kala hagaag markana warkaas oo fidsan waxaan ku bilaabaya xaaladda magaalada Kismaayo oo aad u qasan iyo Kenya oo markale Soomaali u gaftay diyaarad laga leeyahay dalka Kenya ayaa maanta waxa si toos ah ay u jabeysay amarkii dawladda federaalka Soomaaliya markii labaad iyadoo Aadan Barre Ducaale hogamiyaha aqlabada baarlamaanka Kenya wafdi hogaminaya ay si toos ah kaga dageen magaalada Kismaayo iyo kasoo kacay magaalada Nairobi iyadoo dawladda federaalka Soomaaliya hore ay u soo saartay go'aan ah in diyaarad ka timaada magaalada Nairobi aysan si toos ah kaga dagi karin magaalada Kismaayo Aadan Barre Ducaale wafdi hogaminayaan ayaa maanta go'aankaas dawladda jabiyay oo burburiyay aan arintan ay noqonaysa in Kenya ay ku soo xad gudubtay dhulka madaxbanaanida iyo qaranimada ummada Soomaaliyeed shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa dalbaday in dawladda federaalka Soomaaliya jawaab degdeg ah ka bixiso waxaana saacadaha soo aadan lagu wadaa in madaxa dalka ay kulan degdeg ah ka yeesheen arintan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa si degdeg ah magaalada Muqdisho ugu soo laabtay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ayaa la sheegay haatan madaxtooyada Soomaaliya kulan uu kaga socdo isla markaasina go'aan rasmi ah laga qaadanayo xadgudubka markii labaad Kenya ay sameysay waxaan loo yeeray safiirka Kenya u jooga Muqdisho Lucas Tumbo kaas oo lagu wado in si degdeg ah dalka looga saaro xiriirka Soomaaliya iyo Kenya la jaro sida ila xogogaala ay u sheegeen haga media iyadoo warkan ka soo xigeenayna xubno ka tirsan toyda Soomaaliya arina akala magaalada Kismaayo waxaa si weyn loogu soo gabagabeeyay oo xaflad Cali Masaale damashaad ku dhex sameystay madaxweynaha talada haye Jubaland Axmed Maxamed Islaam Maxamedow oo dib loo doortay si heshiis dawladdu ay qaadacday doorashadiisa mucaaradkii abid ugu adka ayaa ka qayb galay Cali Masaarka madaxweynaha dib loogu doortay magaalada Kismaayo Axmed Maxamed Islaam Maxamedow xubnaha oo intooda badan qodobada jeediye ayaa waxa ay eeda u soo jeediyeen dawladda federaalka Soomaaliya iyagoo sheegay in loo baahan yahay in talada dalka laga xayuubiyo maadaama hoodan ay ku sii wado dalka sida ay sheegeen mas'uuliyiintaasi ugu horeen hoggaamiyaha aqlabiyada baarlamaanka Kenya Aadan Barre Ducaale oo kamid ah xildhibaanada ka socda dawladda Kenya ee ka qayb galay xafladda Cali Masaarka madaxweynaha Madobe ayaa sheegay in dawladda Kenya iyo Jubaland ay ka dhaxeeyeen xiriir gaar ah waxa uu sheegay in dawladda Kenya iyo Jubaland ay ka wada shaqeyn doonaan amaanka xadka ay wadaagaan labada dhinac xildhibaanka ayaa sidoo kale xusay in dawladda Kenya ay hambalyo u direysay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubaland Axmed Maxamed Islaam Maxamedow oo si wanaagsan uga shaqeeyay amaanka xadka Jubaland iyo Kenya Jubaland iyo dawladda Kenya waxa ka dhaxay xiriir wanaagsan oo aad u wanaagsan oo ku aadan wada shaqeynta amaanka waxaan hambalyo u direynaa walaalkeen Axmedow ayuu yiri Aadan Barre Ducaale hogamiyaha aqlabida baarlamaanka Kenya wuxuu tilmaamay in Jubaland ay muhiim u tahay amaanka qaranka Kenya hadalkaas ayaa iimaanay iyadoo Kenya markala si gardara ay ugu soo xad gudubtay madax banaanida hawada badda iyo guud ahaan ummada Soomaaliyeed dhinaca kale siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo si aad loo wasugayay qodobadu ka jeedin doono shirkaas ayaa waxa uu sheegay in dawladda federaalka Soomaaliya hoodan ay ku wado madaxda dalka loo baahan yahay inay ka gabantoowaan
qaranka turmada ay ku wadan qaranka sida uu sheegay sidoo kale waxa halkaasii qodobka jeediyay madaxweynihii hore ee galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed waxaana uu sheegay inuu goobjoog u ahaa dhibaatooyin laga soo maray dhismaha Jubaland isla markaana dawladda federaalka Soomaaliya aan loo baahnaan inay dhibaato shacabka Jubaland Cabdikariin sidoo kale waxa uu sheegay hadhow aysan yeeli doonin waqti inay ku darsadaan madaxa dalka inta kaga harsan waqtigooda loona baahan yahay inay haatan u diyaar garoobaan sidii dalkan doorasho ay kaga dhici lahayd sidoo kale waxa uu sheegay Cabdikariin Xuseen Guuleed in loo baahan yahay in arintan si degdeg wax looga qabto dhammaan khudbadihi laga soo jeediyay halkaas ayaa u muuqday kuwa dhaleeceen ee eedeen loogu soo jeedinayo dawladda federaalka ee Soomaaliya sidoo kale mas'uuliyiinta halkaas ka hadla waxa ka mid ah madaxweynayaashii hore ee maamulada Puntland iyo sidoo kale dawlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaana ay sheegeen in Jubaland ay tahay maamul wanaagsan loona baahan yahay in dawladda ay ixtiraamto nidaamka jiritaanka maamulkan loona baahan yahay in wax walba oo khilaafaad oo jira wadahadal lagu dhameeyo madaxweynihii hore ee dawladda ku meelgaarka ee Soomaaliya Sheikh Sharif iyo sidoo kale Xasan Sheikh Maxamuud oo labadooda si isku mid ah u dhaleeceeyay dawladda ayaa sheegay in dawladdu ay wado muddo kororsi amaanka dalka oo faraha ka baxay iyo sidoo kale inay cabrun ku haysay siyaasiinta waxaana wax lagu xumaaday ka timid saadaalka laga joojiyay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheikh Sharif Sheikh Axmed oo dhawaan mar soo aadarba Kismaayo halkaas oo dawladdu ay kor istaagtay madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani ayaa sheegay in dawladda federaalka Soomaaliya dhowr kale ay la sameeyay xiriir isla markaana uu iska diiday in dawladda ay nidaam khaldan u soo xirgeliso oo uu sheegay loo baahan yahay in dawladda nidaamka iyo habdhowrka dastuurka dalka ay ixtiraamto isla markaana waxa uu sheegay in dawladdu san ka aqbalin in mar walba uu ka qaato go'aan khaldan iyo nidaam uusan marnaba ku soo tagelin in dalkan in lagu hoggaamiyo siyaasiyintan ayaa lagu wadaa in kadib Cali Musaarka ay yeeshaan kulan gooni ah iyadoo halkaas ay kaga dhawaaqi doonaan isbahaysi kale oo dawladda federaalka Soomaaliya isbahaysigan ayaa noqon doona mid dawladda tala iyo tusaale lagu siin doona sida iyagu ay sheegeen laakiin dawladda federaalka Soomaaliya madaxdooda ayaa haatan shir kaga socda madaxdooda filla Soomaaliya waxaan la sugayaa go'aanka ay soo saari doonaan maamulka ahlus sunna ayaa si aad ugu hor imaaday gudiga farsamada ee doorashada galmudug oo dhawaan uu ku dhawaaqay wasiirka arrimaha gudaha federaalka ee dibashooyinka Soomaaliya war qoraal oo ka soo baxay xafiiska madaxa xukuumadda galmudug Sheikh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa lagu sheegay in magacaabista guddigan ay baal marsan tahay dastuurka dawladda Soomaaliya gaar ahaan qodobka 120aad iyo 121aad iyo midka galmudug gaar ahaan qodobka 90aad ilaa farqadiisa 4aad kuwaas oo si cad u sheegay in galmudug ay xaq u leedahay ka tashiga ayaheeda iyo dhismaha maamulkeeda sidoo kale Sheikh Maxamed Shaakir ayaa sheegay in magacaabista guddigan ay baal marsan tahay heshiiskii dhexmaray Ahlus Sunna iyo dawladda Soomaaliya 3/7/2019 ugu dambeyn Sheikh Shaakir ayaa ka codsaday dawladda Soomaaliya inaysan sabab u noqon qallaas siyaasadeed oo iminka ka dhaca deegaanada galmudug halkan ka soo baxay Ahlus Sunna ayaa iimaanaya iyadoo maanta musharaxiinta ay soo saareen walaac ku aadan ay ka qabaan arrimaha doorashada maamulka galmudug xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Xuseen Odawaa iyo siyaasi Kamaal Guutaale oo ka mid ah musharaxiinta sanadkan u taagan hoggaanka galmudug ayaa si weyn uga horyimid guddiga farsamada maamulkaas oo ay dhawaan magacowday wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya labada musharax oo si wadajir ah u soo saaray war qoraal ah ayaa sheegay in hanaanka loo maray guddigaas uu hareer marsan yahay dastuurka galmudug iyo shuruucda dalka sidoo kale waxa ay sheegeen xubnaha kale kalbar ay ka tirsan yihiin shaqaalaha rayidka ee dawladda federaalka Soomaaliya Odawaa iyo Guutaale ayaa sidoo kale qoraalkooda ku sheegay in xubnaha qaar ay la shaqeeyeen ama ay la shaqeeyaan musharax qorqor oo la sheegay inay wato xukuumadda Soomaaliya ugu dambeyn waxa warkan ay ku sheegeen in dhismaha guddigan aan laga tala gelin ururka Ahlus Sunna wal Jamaaca ayna ka dhalan karto xasilooni darro siyaasadeed war ka soo baxay dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa lagu faafiyay in qarax ciidamo ka tirsan Alpha Group lagu la beegsaday deegaanka Jasiira ee dowladka magaalada Muqdisho qoraalkan oo ahaa war ka soo baxay Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in qaraxa nuuciisu ahaa mid ka mid ah dhulka lagu aaso Al-Shabaab ay sheegtay in la bartilmaameedsadeen gaari Cabdi Bilaaw ay wateen ciidamadaas oo ka soo anbaxay deegaanka Labarkatan kuna soo jeeday magaalada Muqdisho sida ay baahisay warbaahinta Al-Shabaab waxa qaraxaasi ku dhintay ilaa ay shan askari oo ay ku jiraan saraakiil sida hadalka ay u dhigeen walina majid waxa hadal ka soo baxay dhinaca saraakiisha ciidamada dowladda ku aadan qasaaraha ka dhashay qaraxaasi dagaalmayaasha Al-Shabaab ayaa weerar dabagal ah oo u badan qaraxyo min la beegsado ciidamada dawladda iyo kuwa amniga xilliyada ay isaga kala gooshiyaan Muqdisho iyo gobolka Shabeelada Hoose madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani oo ka qayb galaya Cali Musaarka markaasina kulmo siyaasadeed ka wada magaalada Kismaayo ee gobolka Jubada Hoose laakiin dhinaca kale waxa siyaasadda isaga looga soo horjeeday lagu hornayay gobolka Bari xubna ka tirsan hoggaanka dhaqanka siyaasiyiinta ganacsada gobolka Bari oo shir ku yeeshay magaalada Boosaaso ee gobolkaas ayaa sheegay in si adag ay uga horsoo jeedaan hanaanka xukuumadda Puntland haatan ay u wajahayso arrimaha qaar odayaasha iyo waxgaradka ayaa xukuumadda ku eedeeyay inay curyaamisay ilaha dhaqaalaha ee gobolka Bari isla markaana cadaadis iyo caburin saartay bulshada ku dhaqan gobolkaas gaar ahaan magaalada Boosaaso si aysan cabasho u soo bandhigin waxa xukuumadda ku eedeeyeen ee ka gaabisay dhaqaalaha magaalada Boosaaso
rasaasa sida dakadi iyo garoonkina gacanta ay u galisay shirkada shisheeye kuwaas oo wax shaqo ka qaban balse doonaya inay curyaamiyaan sida ay hadalka u dhigeen sidoo kale waxay ka hadleen arimo kale oo la xiriira guud ahaan xaaladda Puntland iyo siyaasiyinta waxaan xukuumadda Puntland lagu eedeeyay in arimahaas ay ka gaabsatay maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ayaa maanta dambi ku weysay eedaysanay loo haystay inay geysteen falal kufsiya oo ka dhacay magaalada Garoowe ee Puntland eedaysanayaashan oo la horkeenay maxkamadda ayaa dhamaantood lagu dhaariyay dambiyadaas isla markaasina laga waayay kufsigii kadibna gudoomiyaha maxkamadda Sheikh Cabdinuur Jaamac Hussein ayaa sheegay in mar hadii maxkamadda aysan haynin wax cadeyn ah ragaasi bari ay yihiin ama ay bari ka yihiin dambigaasi maxkamaddu waxay dhaarta ku jiiday 5 qof 4 kamid ay ahaayeen kuwa ku eedaysnaa kufsi wadareed halka mid kalena kaligiis oo kufsi gaar ah ku eedaysnaa qareenka dacwadeeyay ragaas ayaa racfaan ka qaatay go'aanka maxkamaddu ay gaartay dhawaan ayaa la filayaa in maxkamad la horkeenaydaysanayaashan oo la haysto kufsiga iyo dilka 12kii bishii Abriil ee sanadkan garow loogu geystay haweeney xaas ahayd oo gurigeeda loogu dhacay fadlan hadii aad nagu cusubtahay subscribe la YouTube channel-kan Haaga Media si aan idinku soo gudbino wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka intaas kale hagaag markan akhbaraadka dibadda wasaaradda difaaca Mareykanka ayaa sheegtay in ciidamo horle ay ku daabuleysa gudaha dalka Saudiiga ciidamadaas oo gaaray 3000 oo military ciidamada military-ga ayaa ujeedka laga leeyahay waxa ay tahay sidii loo xoojin lahaa difaaca kadib weerar bishii la soo dhaafay lagu qaaday xarun shidaal oo Saudiigu leeyahay xogayaha difaaca Mareykanka Mark Esper ayaa amray in ciidamada loo dhameystiro agabkooda waxaana kamid ah qalabka difaaca gantaalaha kuwaas oo balaastigada ee hawada ku qarxiya diyaaradaha dagaalka Masar Esper ayaa intaas raaciyay inuu ku wargeliyay arintan aroornimada saakay dhaxal suugaha Saudiiga Maxamed bin Salman iyo wasiirka difaaca ugu dambeeyna militaryga dalka Turkiga iyo maleeshiyaadka Suuriyaanka ayaa lagala wareeyay gacan ku haynta magaalada Ras Al Ain ee dhacday waqooyiga galbeed Syria sida uu sheegay sargaal ka tirsan dawladda Turkiga weerar Turkigu ku qaaday Suuriya ayaa galay maalintii 4aad iyadoo laga gol leeyahay in maleeshiyaadka Kurdiyiinta ay YPG laga saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin xadka Turkiga uu la leeyahay Suuriya dhinaca kale maleeshiyaadka YPG ayaa beeniyay in arrimaha saaka sabtidii weerar lagala wareegay deegaanka Ras Al Ain si kastaba ha ahaatee dagaalka xoogan ay ka dhacay gobolka Idlib ayaa waxaa ku barakacay kumanaan qoys oo caruur iyo haween ay u badan yihiin guud ahaan daawad yar intaas ay ku soo afmeeray warkii habeen haga meedii nabadgelyo